waxaa magaalada muqdisho lagu soo gabagabeeyay shir looga hadlayay tayeynta shaqaalaha dowladda kuwa maamul goboleedyada iyo doorka haweenka ee ku aadan ka qaybgalka siyaasadda shirkan ayaa waxaa soo agaasimay xafiiska ra-iisul wasaaraha qaybta mashruuca tayeynta hay-adaha dowladda qodobada shirkan ka soo baxay ayaa warbaahinta waxaa u aqriyay cabdiraxmaan yuusuf alcadaala agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta madashu waxay isla garatay baahida loo qabo in la kordhiyo tayada iyo xirfadda shaqaalaha ka howlgala hay-adaha kala gedisan ee dowliga ah madashu waxa ay ku boorinaysaa xarumaha waxbarashada sare ee dalka in ay ku saleeyaan manaahijtooda baahida xirfadeed ee ka jirta dalka isla markaana ay dib u qiimeeyaan tayada ardada ay soo saarayaan madashu waxay isla garatay ahmiyadda ay leedahay in muwaadin kasta oo soomaaliyeed ee xirfadla ah uu ka shaqayn karo deegaan kasta oo ka mid ah dalka iyadoo aan lagu xadidaynin gobol iyo deegaan gaar ah balse loo tixgelinayo aqoonta iyo xirfadda uu u leeyahay shaqada uu qabanayo ka qaybgalayaashu waxa ay soo jeediyeen in ahmiyad la siiyo joogtaynta shirarka noocan ah iyada oo laysku raacay in sannadkiiba mar la qabto waxaana haddii allow yidhaahdo shirkan mid ka xiga uu qabsoomi doonaa bisha oktoobar sannadka 2018 ka qaybgalayaashu waxay adkeeyeen muhiimadda ay leedahay ilaalinta xuquuqda shaqaalaha iyo u dhammaystirka qalabka iyo xafiisyada u sahlaya inay gutaan waajibaadkooda si ay u qabtaan shaqo muuqata ugu dambayntii ka qaybgalayaashu waxay u mahad celinayaan bangiga adduunka oo fududeeyey kulankan xogeyaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha howlwadanada mashruuca tayeynta guddiga shaqaalaha reerka wasaaradda shaqada dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee soomaaliya ugu dambeyntii waxaa shirka soo xiray xogeyaha joogtada xafiiska ra-iisul wasaaraha maxamed kaynaan meeshan waxa ugu weyn oo aan rabnay inay ka soo baxaan waxay ahayd inay noqoto forum looga hadlo sidee loo maamulaa oo loo maareeyaa dalkan marka foorama badan ayaa laga soo galay in siyaasad laga sheekeeyo siyaasaddan waa wanaagsan tahay waa sida dadka ay ku wada noolaha laakiin haddana wax kasta waxay u baahan yihiin in maamul iyo maarayn wacan loo helo marka taasaan iskugu nimi waxaan aaminsanahay in bilow wanaagsan aan ka bilownay meeshaan ka sii wada doonana mustaaxa cabdulqaadir xasan kalsan t v magaalada muqdisho